مناسبات كوبان وحي وريجين هيا مانتا كدح دي حفيز كقدوميها دقمدا هودان يا كوبال كبنادر مناسبات ان ايا وحا كقايب كلاي قدوميها دقمدا هودان قدومي كحيجينا دا دقمدا تاليس كدقمدا يسيدو كلي مسولين كلي قدوميها دقمدا هودان علي احمد فارا هيا مناسبات ان حلك قدومي كحيجين كامنيجي سياسة دقمدا هودان وكلا وريجي قدومي كحيجين كي يوري امنيجي سياسة دقمدا محمد علي يو قدومي كحيجين كعصوب امنيجي سياسة دقمدا احمد سعيد عمر قدوميها دقمدا هودان علي احمد فارح هيا وقمهد علي قدومي وراي امنيجي سياسة دقمدا محمد علي شغادي اتكاد او دقمدا كسو قبطي اساقو ورجي مستقبل وناكسن سيدو كالي قدوميها دقمدا هودان ايا سودوي قدوميها عصوبي امنيجي سياسة دقمدا هودان احمد سعيد عمر اساقو كولادر تارمي انو سيو وناكسن وقدو شغادة اداكي هورتالا شرف اي تامانت اينا نالك عنكو كالوريجيو لبدا قدومي saaxiibada ee hor fadhiya halkan fadhiya ee maxamed iyo ahmed gudoomiyaha kuxigeenkii hore amniga ee degmada hodan gudoomiyaha cusub gudoomiyaha kuxigeenka cusub ee ahmed waxaan leeyahay soo dhawaada adigana waxaan ku leeyahay maxamed oo si dhawow waxaan rabaa halkan inaan amaan iyo bogaadin aan ku ilaahdo maxamed cali oo ah nin aan in muddo isla soo shaqeynay runtii shaqadiisa daacad oo ah har iyo habeen jooga runtii waxaan leeyahay mustaqbal wanaagsan meel wanaagsan ayaan kugu rajaynayaa waxaan leeyahay nin waxaad ahayd nin sharaf leh diin leh akhlaaq leh runtii wanaagsan qof dadnimo leh ah waxaan kugu rajaynayaa mustaqbal wanaagsan meesha aad joogto iyo meel ka wanaagsan waxaan rajaynayaa inaad tegi doonto waxaan soo dhaweynayaa gudoomiyahayga cusub ee dhallinyarada ah ee aqoonyahanka ah waxaan leeyahay kusoo dhawow degmada facaweyne hodan waxaan kaa rajay doonaa inaad shaqo badan qaban doonto waxaan dareemi doonaa inaad tahay nin firfircoon waxaan rajaynayaa inaad isbeddel la imaan doonto muuqda degmada hodan shaqada u xil saaran tahay keliya loogama shaqeeye shaqo kasta ayaa looga shaqeeyaa marka waxaan ku rajaynayaa inaad shaqo kasta qaban doonto qof walbaaba isxilqaan halkan looga shaqeeyaa waa meel runtii dad badan mas-uuliyaddeeda amniguna kuma sii jiro maadaama tahay gudoomiyaha ku-xigeenka amniga ee cusba waxaa laga rabaa 24 saac todoba beri inaad ka shaqeyso arrimaha ammaanka oo aada u deegnaato oo la shaqeyso hay-adaha ammaanka oo la shaqeyso shacabka oo la shaqeyso waaxyaha iyo laamaha intaba soo dhawo walaal idinkana waa mahadsantihiin saymaan cadaala raadi ahay dalfashiga dalsan muqdisho fogaysiis farxadle haddii aad joogtid dalalka midooda yurub UK Canada Australia ama New Zealand xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo كفاءة فرصة دان أو لعجها ودير إهلكها إذا كانت جعشها بريمير